qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo kaleeto burbur xoog leh ayaa ka dhashay tiro madaafiic ah oo caawa fiidkii ku dhacay meelo kamid ah magaalada Muqdisho hubiyaasha oo tiro ahaan gaaraya ilaa 5 hubiye sida wararku ay sheegayaan ayaa waxay ku kala dhaceen degmooyinka Boondheere iyo soo kaleeto warta nabada gaar ahaan aagga madaxtooyada Soomaaliya inta la xaqiijiyay ilaa 2 qof ayaa ku dhintay mid kamid ah hubiyaasha oo ku dhacay guriga wasiirka patroolka ee xukuumadda Soomaaliya labada ruux ayaana waxay kamid ahaayeen ilaalada wasiirka wasiirka ayaa wararka qaar kood waxa sheegaya in uu ka badbaaday hubiyaha gurigiisa ku dhacay sidoo kale to warta nabada gaar ahaan aagga 15 May mid kamid ah hubiyaasha oo ku dhacay waxa ku dhaawacmay 3 qof sida wararka qaar kood ay helay ee noo sheegeen ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay lamaha amaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlo hubiyaasha caawa ku dhacay magaalada Muqdisho balse dagaalamayaasha Al-Shabaab oo warkooda ka soo saaray ayaa waxa sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay ku garaaceen tiro hubiyaala isla markaana ay geysteen qasaare xoog leh walow aysan sheegin qasaaruhu inta la egahay habeenadii ugu dambeeyay meelo kamid ah Muqdisho tiro hubiyaala ayaa ku soo dhacay lamaha amaanka dawladda Soomaaliya ayaana kal hore sheegay in hubiyaasha ay ahaayeen kuwa damage ah maxamed axmed soomane risaala tv muqdisho